حفلت بلاران و سيهر سرا لو سواغا سيمي ايا هبين كي حالي لغو قبطي هوتيل منصور مغالا ده هرگيسا تاسي او جيد كيدو ها دليارو وحقرد ايا قويان كسو جيدا دقمدا اللي بدأي او كسو بيري حزبiga معارد كي وداني او غورينا وحا مناسبة تاسي كهد لي مشارحة مدحوين كوحيين كا حزبiga سي محمد علي ايا حوغيها قود اي حزبiga سي وعيسو ناسيدو كلا هد لي حوغيها اريمها قودها حزبiga سي داود فود عده مسؤولين تان او كهد لي سو dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga waxa hadaladoodii kamid ahaa farxad bay u tahay xisbiga ahaan inaan caawa dhalinyaro ku soo dhawayno xisbiga gabdhaha iyo wiilalka oo ku abtay sababta ay yimiday degmada Albayore idin soo dhawayno oo oran mayno xisbiga ku soo biiray dhalinyarada ku soo biirtay laakiin waxaan idin leenahay idinkoo قومتي دالكا ودالي يراها ودالو يلي باعي هاي إنا كيال إنما لها ديلي دروه يلي وحن دورنا قارن قارن كيوسي فيه وحن ديدنا حكومة عدي دورتا وها هاته دالك أوهر سيدا قبيالت إيوه إيه إيوه مصرماسو meeshii ay hadal jirto nolol baa jirta haquusanina marka aad eegto shaqo la'aanta dalka taagan dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay quustaan idinma soo dhaweynayno inaad dee allay baday tihiin laakiin aawaha geysaan kuwaga noolahay inteena meesha fadhidana nimba gobolyo degmo kale inuu ka yimidaa laga yaabaa haddaan hargeysi dhismayn allay loona dhismayso waxaan idin soo dhaweynaynaa إنا نقصان وجود دالة إن دلوا بسم شباب في ناجع على صوب حيال الليرة طالعين جربا إبدال كان كمل باتسان قليل يوم سماسة يندك الميل دار وارو وعن المغنو خيروني حتى قربي أمرها وقرر مرهو وفدوني dhalinyarada xisbiga ku soo biirtay iyo wax garadka ka soo jeeda degmada Alay Badeena waxa kamid ahaa Cabdirsaaq Axmed Huun oo Shuaib Cabdi Yuusuf oo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Alay Badey waxana ay yiraahdeen balamo fara badan ayuu noo qaaday balamihii runtii waxba kama hayno maanta maalintii Alay Badey degmada loogu dhawaaqay inaan ka dhashay Washington 17 jir halka qaar kamid ah fadhiya waxa arkayaa degmadiisii oo aan lahayn adeegii aasaasiga ahaa maanta degmada Alay Badey aba yaraatay ma laha gaadiid ciidan waxaanu garanay inaanu xuduudayada muujino isla markaana aanu xisbiga wadani taageerno waxaanu taageero buuxda u haynaa xisbiga wadani insha Allah bidillaahi mowla waanu guuleysan doonaa waxaanu eegnay annagoo maankayaga iyo miyirkayaga iyo caqligayaga iyo aqoontayada intaba kaashanaynaa oo ka faa'iideysanaynaa aqoonta aanu leenahay waxaanu garanay haddaanu nahay dhalinyarada reer Alay Badey inaanu isugu geyno xuduudayadii xisbiga wadani oo aanu u aragno mid masiibada wadanka ku jiro ka saari guul baan doonayaa anigu ma maanta reer Alay Badey
محمد حسين شامع محمد جور تلفزيون كستار تي في مجلة هرقيساء.